السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتو ونكسن داود يالكسر دوادا فلانقينتا نقاركا يكو سابسن حالدها السياسة ديت كتاقن قدها دولة دي فدرالكا سوماليا قارهانا دور رشاد اللوم اللي يهي قدوميها برلمانكا فدرالكا سوماليا إني دعضا صدنكا بشن اي نكوشر نوي عبيل تاسو كدن بيسي عما يسود دجسي مركي ويس عسلي قدومي هراء برلمانكا سوماليا بروفسر محمد شاو عثمان جواري وحلك وريتشن دونا مركي قدوميها عصوب لطورتو جوار waxa uu ku baxay khilaaf soo jeetay oo halis geliyay deganaanshaha dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan inay sii jiraan hay'adaha dastuuriga waxana khilaafkan uu ku bilowday 14kii bishii March markii uu furmay kalfariga baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo xubno kamid ah goluhu ay keeneen mooshinka dhana gudoomiyaha baarlamaanka waxa mooshinkaasi soo gudbisay 102 xildhibaan ugu horeyntii laakiin ugu dambeyntii 90 xildhibaan ayaa ku soo hartay sida lagu sheegay shir ay yeesheen 16kii bishii March gudiga joogtada ee golaha خلاف بدن ايا يمد كاسو او قدامينتي غاري ان قدوميه بارلمانك فدرالك سوماليا او تناسلو سيدا يسيو دا جيرا ارشيغان ورباهينتا لساق ايا مدحوناها دولد فدرالك سوماليا لما يغانو حيابها قدها ايا كانت تنازل كاس بارلمانك فدرالك انا واحا وقرك اوفولوين لبك وحوضو كلا تشابو او اي لبك انا فرديكو ياشان مقالا دا موشا مركي اي سكوه شنو ايان سقال اي لباتنكي بشي مارج اني فردي مديسان ايشان او عيدا مكلا دوانا يحرمت بارلمانك تغيان هدبا baxa baarlamaanka federaalka hadda u sharxan xilka inay qabtaan 12 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka federaalka dhamaantood waxay ka soo wada jeedaan hal deegaan oo dabcan awood qaybsiga dawladda federaalka ee Soomaaliya saameyn ku leh oo ah gobolada Baye Bukool ama Koonfur Galbeed haddaba muxuu yahay qof noocee ah ayuu u baahan yahay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya inuu hoggaamiyo sanadyada soo socda hadba inta uu ku dhamaado waqtigiisa waxaan arintaas maanta si wada jir aan wada falaqayn doonaa Dr. Sheikh Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo ka mid ah dadka siyaasadda Soomaaliya sida weyn lugta ugu leh isla markaana arrimaha bulshada sidaas oo kala qayb ka aadan waxa uu qayb ka yahay arrimaha kala duwan ee ka socda gudaha dalka gaar ahaan mashaariicda horumarineed oo ay ka mid yihiin dadka in loo gargaaro ama gacan la siiyo xilliyada adag waqtiyada ay taagan yihiin aadan hore sidaas kale waxa uu ugu soo tartamay xilka madaxtinimo ee Puntland doorashadii 2009 ka dhacday gudaha Puntland haddaba ku soo dhawaada mar kale barnaamijkeena gaarka ah ee falaqaynta Dr. Aadan ku soo dhawaada barnaamijkeena aad iyo aad baad umahadsantay waana dhawaada kaari sida la socotid baarlamaanka federaalku gudoomiyaha baarlamaanka khilaaf badan ka dib ayuu saasilay imika waxaa loo malayn yahay gudoomiyaha cusub la doorto maxaa ku muuqdayla hadda bismillaah horta ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo TV-ga Puntland iyo dhalinyarada firfircoon oo aad kulligeen ragina hadda joogta halkan ka mid tihiin iyo shaqada wanaagsan aad wadaan iyo hor ka dhaca aad ka sii hor dhacaysaan ama aad rabtaan inaad ummada u sii gudbisaan akhris wixii iman kara berri in la sii akhriyo ama la sii saadaaliyo la sii falanqeeyo dadku ay markaas noqdaan dad waxay ku magacaabaan waqtigan hadda la joogo up to date ama dad maalinta wixii dhacaya la socda oo aan akhbaarta gadaal ka helin taan oo idinku mahadinayaa haddana waxaan kale ku mahadinayaa xigmadda aad soo bideen oo aan jeclahay iyadana inaydan ku hungoobin haddii la yiraahdo aan u soo noqono qadiyadan marka aad su'aashiira weydiisay oo ah maxaa kaaga muuqda waxay la tahay arrintu kow sidaad sheegteen dad baa isa soo sharxay ka kooban laba gruub gruub xildhibaane caadiya iyo gruub wasiir ahaa arrintaa intaynaan u gudbin waxa inoo muuqda waxa fiican conflict of interest-ga inaanu gadaal ugu noqono marka ugu horeysa oo taa macnaheedu uu yahay nin dhinacna wasiir ka ah oo ah executive-kii dawladda dhinacna ka ah xildhibaan oo ah dadkii dawladda xisaabinayay arintaas falxumada ay leedahay oo dawladda federaalka iyo dastuurka ku meel gaarka iyo systemka ay hadda wado mar labaad baan ka digayaa waana markii labaad oo aan hadda sheego arinta iyada ah inay qaldan tahay oo ay ka noqdaan oo aysan Puntland hadda inagu aynu joogno aysan mushkilad lahayn qofku ama waa wasiir oo xildhibaan shaqo kuma leh ama waa xildhibaan oo wasiirkii qofki xisaabiyay weeye shaqo kuma leh laakiin laga jecli lafta jeclidaas inay qaldan tahay marka koobaad hadda waxa soo dhacday because arintaasi inay khaldan tahay waxa ay la yimaadeen wax la yiraahdo in resignation dhiibaan marka ay baratamayaan oo ay ku ekaadaan xildhibaan inay yihiin mushkiladoodu waxay soo bixi doonta intaas mid ka mid ah hadii la doorto ama aan mid ka mid ah la dooran raxantaas wasiirada calaamad su'aal waxa imanaysa mar labaad bay waxay abaalay garanayaan inay wasiirro ku noqdaan mase ama lay dooray ama dad ku iqaad bay ku tagi doonaan ma waxa eebtaasna waxa ka dambeeya systemkii markii ugu horeeyay loo dajiyay xagga constitution-ka ay ku socdeen dhibaatooyin ku dhacaysa ninka xildhibaanka kaliya ay arintii soo dhibaato male hadii la doortana hadii darajadiisa waa kor u kacday hadii la dooran waayeen xildhibaanimadiisa waa haysta laakiin qoladan kale waxa ay u yihiin runtii marti u yihiin systemkii qaldanaa oo qofku
inuu wasiirnimadiisa ka tago oo wuxuu san hubin u baratay buu ku jira hadhowtana ama bari uu galay wasiir cusub ama waaka taa intaasan uga baxaya waxa soo haray marka maxaa muuqan kara waxa muuqan kara eeb labaad oo meesha ku jirta oo ay tahay inaysan madaxweynaha baarlamaan ama speaker house of speaker oo sax inuu san soo bixi doonin waayo hada wixii waxay ku xadidantay adaba sheegay reer muayna laa boqol iyo shan iyo toddobaatan xildhibaan oo dalka jooga uma wada fasaxna marka awood qaybsi iyo waxaa rabta ku magacow laakiin aniga luuqadda aan aqaan waxaa lagu magacaabaa discrimination a power of discrimination kala qaybin yacni maxaan ku irahdaa baawarka hebelow adigu ma ablay garan kartid adina waa ablay garan kartaa marka aniga adiga oo isku mid ah oo shaqo mucayana dalka ay ka soo baxdo oo wax walba aynu wada leenahay maxaa yeelay waxaan rabnaa reer mucayana inay soo baxaan dee arrintaasi waa arrin waa waxyaabaha ceebteedii ay taagantahay oo dalka uu ka bixinayo oo hargabka ugala bixinayo ilaa hadda 4.5 iyo 4.2 iyo 5. something iyo waxaa la akhrinayo waa mushkilada ay wadato ka soo gudub oo intii uu imow marka kooxdan marka arrintu ay timaado halka dhinac ka soo wada jeeda kooxdaani marka labay u qaybsamaysa mushkiladii jawaari uu ku baxay baa taagan kooxda hadda soo socota koox dowladda wadata oo waa gruub dowladda wadato kooxna waxaa dhici karta ama iyagu inay iswadataan ama lacagi ay wadato ama gruubkii jawaari ay wataan marka horta qofkii soo baxa kooxbu matelayaaye ummaddii soomaaliya mateli maayo inaan ogaano waa laga maarmaan runta haddii la sheego maxaa yeelay olredi mushkilada maalin horaan ka hadlo waxaan idhi bahashaasi hadday mar furanto mushkila unbaa soo bixi doonta marka aniga hadda ma saadaalin karo qofka ugu dhow intoodaas laakiin xaqiiqadu waxay tahay mid kasta oo soo baxa gruub buu matelayaa taas baynu saadaalinaynaa waana ka baxay waa mahadsan tahay dib baan ugu laaban doonaa hadhow haddii la yidhaahdo waraysku intu sii socdo dhinacyada kala duwan insurancega ay ku dhex jira iyo sida ay u kala guulaysan karaan laakiin baarlamaanka hadda gudoomiyi doonayaa maantana xubno badan ayaa hadlay oo khudbadahooda jeediyey baarlamaanku gudoomiye noocee ah ayuu u baahan yahay si wada jirkiisa iyo midnimadiisa iyo la xisaabtanka xukuumadeedba uu noqdo mid dhammaystiran su-aashaas jawaabteedu waxa weeye kow baarlamaanka wuxuu u baahan yahay qof khibrad wanaagsan u leh nidaamka baarlamaanteeriyanka oo ama ha noqoto midka soomaaliya oo jis number one raggii ama ku soo jiri jiray waxaan ka dhex shaqayn jiray xogogaal u leh oo khibradda soomaaliya leh number two cilmi gaara u leh parliamentarian information iyo system say u shaqayso adduunka ilaa waxaad ka hadlaysaa baarlamaanteeriyansku waxna waa ka midaysan yihiin waxna waa ku kala duwan yihiin waxay ka midaysan yihiin systemka yacni maxaan ku irahdaa qofka baarlamaanka laga rabo oo ama anshaxa ama maxaan ku irahdaa greerka cilmiga ama wixii laga doonay oo wax laga midaysan yahay waxaa lagu kala duwan yahay waxyaaba la yidhahdo federal government iyo central government mid weliba system gaara buu u shaqeeyaa waxaa loo baahan yahay dhinaca qodobka labaad qof leh maxaan ku irahdaa awood isku wadid dadka intaa tira la-eg oo saacaddan laga bilaabo saan markii hore u sheegay dadku way qaybsan yihiin waa pro government against the government iyo gruub kale oo dadka xoolaha leh matelaya oo u shaqaynaya shirkadaha qaadanaya hadhowta contractiska iyo oo iyagu kaba xoog badan dowladda iyo gruubyada kaleo isaya ka xoog badan marka qof isku hayn kara waxaas oo dhan oo qolo walba gacansaar ama la leh ama khidadooda ilaalin kara bay u baahan tahay hadduu noqdo ninka soo baxa nin gruub mucayana ku suntan horta mushkiladii shalay nin baa baxay rag kale ay bixi doonaan baa soo baxaysa waana arki doontaan taasaa imanaysa laakiin hadduu yahay nin isu celcelin kara waqtiga u dhiman waa ninkaas marka aqoon waa inuu leeyahay isku wadidna waa inuu leeyahay labadaa qodobba aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu muhiimsan waxa kale oo u baahanayaa markaa inuu yahay nin xidhiir wanaagsan la leh dhammaan gruubyada ishaya maxaa yeele hadday qolo qolo kale ku sumado xoga xanuunkeeda bay ku yeelanaysaa arrintaasi lagama maarmaan bay noqonaysaa haddii qof intaas laysla helo dabcan waxyaabo kale qualities kale oo qofka maxaan ku irahdaa house speakerku uu leeyahay baa jira oo loo baahan yahayo inuu yahay by himself baa good speaker inuu yahay waa qof laga maarmaana oo marka uu 275 la hadlaayo qof oo kala duwan oo caqliyad kala duwan leh oo rag iyo dumar isugu jira oo gobollo kala duwan ka yimid qancin kara hadalkiisa ku qancin kara maxaan ku irahdaa muuqaalkiisa ku qancin kara aqoontiisa ku qancin kara qofkaasna waa inuu noqdo marka calaamaadkaa baa ugu muhiimsan inta looga baahan yahay qofka ra-iis speakerka ah
sidaan la socono qadiyada weyn ee marar badan soo laalaabta waxay tahay sida hadda aad ka dhawaajisay arrinta ku saabsanayd sida hadba dagaal adag oo dhacay 14 March soo bilowday oo aad iyo aad xumuhu ay u kala baxeen baarlamaankuna halis buu qarka u fuulay inuu sidii dhacday 2004 qaarna jawhar dego qaarna uu baydhabo dego muqdisho dego uu ku dhawaatay laakiin ma dhicinin oo halistii jawaar ayaa la yiraahdaa go'aanka ugu wanaagsan decision-ka ayuu qaatay arrintaadoo ka soo qaadanayay sida xukuumaddu iyo madaxtooyada loogu eedeynayay inay la kulahaayeen wixii socday maxay doorashada uga dhigantaa hardankii aad kaayay lasoo galay dawladdu weli ma ay gaarin meesha ay rabtay inay jawaari ka taqaanisay qayb ka mid ah qaybta ugu weyn oo ay doonaysaa waxa weeye ninka meesha imanaya inuu yahay their own body waxay ku magacaabaan yacni qofka ay rabeen hadday taa ku guulaystaan oo yacni waxa weeye waxa ka baxaysa waxay yiraahdaan garbahaaga iska fiiri yacni baqdintii baa ka baxaysa hadduu noqon waayo qofkii lamadsoo noqon waabay ku noqonaysaayo dhinacyadooda ay fiirinayaan inta dowladnimada uga dhiman yaa bixi doona iyo maxaa soo bilaabanayaba arrin kala meesha iman doonta marka dawladdu waa halfway waxay yiraahdaan it is too early to celebrate yacni aad waa waqti hore weli ma faraxsana berri wixii soo baxaa isniinta maalinta la doorto qofkii soo baxa hadduu qofkoodii noqdo habeenka waa ciidayaan wixii intaa ka horeysa waxa way yiraahdaan waxa weeyaan watch your sides dhinacyada iska fiirinaya waxa ku soo bixi doona shaqada laakiin halkaa marka la marayo oo labadii kooxood loo kala safnaa aad moodaa labada dhinacba baarlamaanka gudihiisa markii maanta khudbaduhu ka socdeen iyo xogta lahay marka gudaha la fiiriyo inay laba u kala jabeen xataa kooxdii mooshinka waday hadda ay laba u kala jabeen musharaxii dawladdu ay wadan lahayd iyo musharaxii kale labadaba ay aaminaadu meesha ka baxday mid ka mid a xubnaha sida weyn siyaasadda saamaynta ugu leh oo madaxweynaha maamul goboleedka ay ka tartamayaan inta badan ee xildhibaanada tartamayaa hadda waxa uu xoogga saaraya musharaxa dawladdu wadato sharxan ahayn markii horena isku interest bay ahaayeen oo isku hal dhinac ayaad jawaari loogu jeeday arrintaas kale maxay tahay casharada laga baran karaa arrintaas kale waxaa laga baran karaa waxaa la yidhaahdaa siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah laakiin waxay leedahay dan joogto ah shalay dan baa ka wada dhexaysay dantaasi waa laga soo gudbay ninkaa laga gudub maanta dan labaad baa soo baxday dantii kuma midaysna labadii shalay marka wada socday maanta sidii labadii isoo kala horjeeday isoo kala horjeedaan si ka daran bay labadii isoo kala horjeedayaan waxa kale oo culays badan keenaya gobollada qaarkood inay very powerful ku yihiin qadiyadan oo maxaan ku idhaahdaa ninka maanta isu raacdo inuu gobolkiisana madax ka yahay ninka uu watana guulaysto arrintaas dadka siyaasadda indhaindheeya waxay u jeedaan doorashada 2019-ka ama 20-ga ah inuu ninkaasi rool weyn ku yeelan doono maxaa yeelay labadii dhinacba wuu cayaarayaa dowladdii dhexena wuu haystaa gobolkiisiina wuu haystaa inta kalena markaas siduu uga shaqaysan karo buu ku dadaalaya cagsigeeda waxa ah ninkaasi hadduu interestigiisa maanta dhumiyo wuxuu tabcanayaa cadow fara badan oo ay ka mid tahay ninkii hore wax ka takhalusay jawaari ka mid ahaa oo gruubkiisa ah wuxuu kale waayayaa gruubkii dowladda oo ka soo horjeeda wuxuu ku soo harayaa isagiiyo gobolkiisa xaaladdu waxay noqonaysaa hadda inuu ama waxay yidhaahdaan dawladaha yacni demokrasiga ahi habeenka doorashadu joogto ninku shandadihiisa iyo alaabtiisoo dhan wuxuu xirtaa meel buu dhigtaa wuxuu ku talagalaa laba warqadoodna waa qoraa mid uu maaragtay uu leeyahay maca salaama haddee waa tegaya garabkiin allaha galo oo ninka cusub ugu hambalyeynayo midna waxay tahay waan guulaystay hawshaasaan gaaraya marka almost ayaama dhow warqadiisu qorayaa tay doontaba ha noqotee arrinta ku saabsan wasiiro xildhibaano aha ayaa guddigu waxay ka soo saareen qaraar guddiga doorashada oo 15 xubnood ee gudoonka baarlamaanka wuxuu saaray waxaa ka soo baxay qaraara in nin wasiiraha uusan u tartami karin positionkan gudoomiyaha baarlamaanka dood badan baa ka dhacday xukuumadda laftigeeda faragelisay oo tiri wasiir isagoo ah qofku waa tartami karaa ilaa ugu dambayntii guddigu waankooda ay ku adkaysteen oo wasiirada ay xilalkoodii baneeyeen ilaa iyo hadda afar wasiirin ka badan ayaa xilalkoodii iska casilay oo ra-iisaraha warqadiisa qaaladda uu ka aqbalay sida ay media ka sheegaya ra-iisar waa naga aqbalay aqbalaadaas markay taagan tahay beritan ay guuldaraystaan sidii hore hadalkaaga aad u sheegtay ama ay guulaystaan ama ay guuldaraystaan ma noqon kartaa in dib loo igu laabtaan boosaskoodii khatar nooceeya ayaase ka dhalan karta in qofka wasiir shalay ahaa uu iscasilay baarlamaanka uu aaday soo weyqaaliyay waxba kasoo waayay dib usoo laabtay waa marka koobaad sidaan horey u tilmaamay arrintaasi waxay ceeb ku leedahay waxaa lagu magacaabo dastuurka ku meelgaarka ama aan dhammaystirnayn waxaa rabta gudhe arrintaas bay ceeb ku leedahay
وحي سوماليدو وحي يراهدان ان قلدك قرانك الف الف كقلد ما البقره كما صحمه مشكلتي دي مره وحا ويان وحيابها مره هره هدان لسخين dib damme bay qofka ugu soo man doonta wax la yiraahdo bad refraction oo bad reflection kaasi waxa weeye oo yaani image qaldan bay gadaal qofka uga keenay doonta taasi waa qodob qodobka labaad waxa weeye qofkan wasiirka ah muddo dhanba wuxuu ka fikirayay dagaal ku jiray dhibaato ah masinaana yeela dib badan ba ka soo raacday hadda waxay qaateen wax la yiraahdo risk ama khatar aan loo ogeyn meel ay ku dhameyn doonto marka adigu waa qof hawada lalmanayay weey saacadda ninka shalay wasiirka ahaay oo position ka haystay saacadda waxa weey ama lay dooray ama dad ku iqaad horta halkaas isaga xaalkiisu maraya dawladda ceebta ka soo gaartay waxay tahay nimankan ay ku faashleeyneyso oo wasiirada ah ceeb weyn ba ka soo gaareysa oo waxay uga soo gaareysa ninkii wasiirka ahaa wuxuu yaani ku jooga under the threat of the prime minister ama president buu ku jiraa oo wuxuu jecel yahay wuxuusan jeclaynba wuxuu qaadanayaa amar ah halka eagle oo waxa ka raadi hadaa ka weydana ana hadhay si uu ku yeeli doona nin raganimadiisa ku baritami kara maaha maxay ilaa haduu diido wasiirkaasi oo yiraahdo ma anigu gali maayo saaradda maxaan ku raadaa ra'iis meeshiidan joogaya hadee waxa weeyaa ninka madax ku abooskaaga warkiisa diiday meesha wax badan hayn maysid haduu yeelana wuxuu og yahay in ceebi ka soo gaareeyso meesha haduu waayo oo hadhowtana ninkiisi madaxda ah inuu soo celiyana ay dhibaato tahay in la soo celin waayana ay dhibaato kale ku tahay marka horta waa nin martiya weeye waa waxyaabaha ugu xun qofka wasiirka ah go'aan qofka u leeyahay inuu ku socon horta nimanka wasiirada aniga waxaan leeyahay position kooda hadaan joogi lahaa ceeb weyn bay ku ahaan lahayd inay mowqifka qaataan inay xil dhibaanimo position ay qaataan simbali waxaan kalena ay ka takhallusaan bay u ahaan lahayd maxaa yeelay way isu jeedaan meesha ay joogaan ceeb bay ku tahay xaggee bay hadda aadaan option is balaha fara badan waxa kale oo ceeb dawladda ku noqon doonta ragga markay guuleysan waayaan inay yiraahdaan booskiisa baan ku soo celinaynaa nin shalay istiqaale dhiibay isagoo ikhtiyaarkiisa u dhiibay baan booskii ku soo celinaynaa hadda xirir nin leeyahay bay noqonaysaa maanta tag berri soo noqo ummaddii kale mujtamacii kale ay laynkiisa uka xirmaayo marka dawladda waxay ku noqonaysaa ceeb aad iyo aad u weyn iyo karaamada iyo in ay dhumiso shacabka confidence-ga ay ku qabeen oo ay tahay wasiiradu bool ay ku ciyaarayaan hadba meel u diranayaan shaqada ay soo qaba haddaa ku guuleysa haddaa ku guuleysan weyda adiga anaa ku meelaynaya marka ma socoto nin mukhtaara oo wax dooran kara ma ah taasa soo baxaysa qodobka dastuurka intaan gudis ku jirno masalada soomaalidu dastuurka iyo qoraalka ugu horreeya dastuurka dalka 2004 la dejiyey waxa baarlamaan dowladdu lagu dhisay xilliga ku meel gaarka ahayd in qofka wasiirka noqonaya uusan xildhibaan noqon karin sida buntaan u yahay waa la bedelay maxamed dheere ayaa booskiisa u baneeyay cali maxamed geedi oo uu saaray wasaaradda loogu magacaabay masleedahay mar kale waa muhiim qabiyo qoraalka dastuurka hadda la wada daweegistaa in qofka lagu soo taro ha muhiim ma aha ee waa qasab maxay albaab kale uma furra hadda mana ahaba hadda theoretical inaad ka sheekeynayso ma saasaa dhici karta saama dhici karta oo dhibaato hadda haysata marka dhibaatadana xal u baahan marka isweydiin ma laha meel kale hadda looma socon karo waxaa lagu qasban yahay in la kala saaro awoodaha yaani maxaan ku iraahdaa ah executive-ka iyo dawladda iyo dadkii xisaabiyay in la kala saaro oo qofku ama uu xildhibaan noqdo ama uu wasiir noqdo hadda waa qasban cannum shay arrin optional maba ahaba waana soo bixi doontaa meel karana male waxaana arrintaas runtii congratulations ku leh puntland oo dawlad yar ah inay system ka leedahay oo wax badan ay kaga hormarsan tahay dawladdii federaalka ahayd oo la rabay iyadu dawlad goboleedyada inay tusaale u noqoto inay puntland oo kale tusaale u noqoto puntland sharaf bay u tahay dawladda federaalkana haddee uma oran kara ceeb bay u tahay dhibaatada maanta haysatay u tahay marka la eego baarlamaankii soo kala jabay doorashada lagu sii kala eedoobayo oo lagu kala irdhoobayo gudoomiyaha soo bixi doona hadduu uu noqdo mid xukuumaddu aysan rabinin ama aysan madaxtooyaanan ama xukuumadaan idhaahno shakhsiyaadka ugu sarreeya dalku aysan maanta doonaynin maxay uga dhigan tahay dowladdu ma xukuumadda mar kale soo dagaal halkii laga sii bilaabayo ma noqon kartaa mise waxay noqon kartaa iyaga lafteeda marka in lagu jahaysto dawladda number one waxay u noqonaysaa dagaalkii ay galeen inay ku jabeen oo nin horena ay luusgareeyeen oo ku dhumeen iyo isaga iyo wixii la socday nin kale oo aan raggoodii ahayn inuu soo baxay iyaga mar walba horta waa jab kama dambaysabay u tahay jabka labaad waxay u tahay maalintaa laga bilaabo ilaa cumriga inta u dhiman meeshii ay dawlad ku dhaqaaq iyo wax dhis ku jiri lahaayeen waxay ku jiri lahayeen si ay isu difaacdaan oo ama kanu tuurtaan ama sharkiisa ula nabad gashaan hawl cusub baa horta u dhalanaysa saddexda sano soo socota
beerka iyo wadnaha farta lagu haya si wax noqon doonaan yaani alayaamu tufassir maalmaha ayaa fasiri doona mar marka qaar kood you will never know what the time is holding for you waxa waqtigu uu ku xambaarsan yahay xogogaal uma tihid marka horta iyaga hawshaas ku soo bixi doonta iyagu waxay ku duceysanayaan in ninkay rabeen uu soo baxaan laakiin kulli haday duceysanayaan hadii dad malaha ducadoodu aqbal taa jirtay inay macaawo kale ka duceystaan malaha inay tahay laakiin hawl weyn baa iyaga ku soo aadan waxana aniga ku darsanaya hal qodob baan ku darsanaya qodobkaas barnaamij hore oo PUNTLAND TVC aan siiyay baan buu ahaa waxaan ku irahay waxaani waa tusbax mar haday furanto istaagi mayso aniga waxa weeyaan akhriskaygu waxa weeye anay hub inuu sax noqon waa ku duceynaya inuu sax noqon ha laakiin waxa weeye oo anigu ii muuqataa tusbaxaasi waa suu furmay qofka ku xigi doona qofku noqon doono ma kan hadda soo baxaya ma prime ministerka ma madaxweynaha ma iyagoo dhanba laakiin tusbaxaasi waa suu furmay fagaarahaas baa la iska fiirsanaya waxba soo iman doona meel alle meeshay aadaba mar hadday baashu furanto meel istaagto malaha I hope in warkaasi beenoobo waxaan rajaynayaa sida saxda inay soo baxdo oo group israacsan ay yimaadaan ama ninka kala soo baxa hadduusan awal la socon hadda wax la fahmo oo xidda wanaagsan oo dalka iyo dadkuba ay ku shaqeeyaan ay ku yimaadaan laakiin hadda waxa weeye waxay yiraahdaan markay ka sheekeynayaan waxyaaba qofku filay inay soo baxdo I told you waa ku sheegay arrinta hore baan kaaga digay marka taas baan ka baqayaa anigu Dr. Aadan Maxamed Ciise waxaa dadka siyaasadda falanqeeya oo laga yaabee inay aragtida kula duwan yihiin waxay leeyihiin doorashada baarlamaanka ee hadda isniinta loo madlan yahay marka laga tago kooxda nabad iyo nolol iyo kooxda kale ee ka soo horjeeda waxaa jira groups kale oo siyaasadeed oo baarlamaanka ku jira ama ha ahaato kooxda xilka wareejisay ama ha ahaato kooxdii cala sheekh ee ka sii horreysay ama dirjir ha noqoto xisbiyada siyaasadeed ee dusha laga wada aaminsan yahay ahayn kuwa dadku way wada yaqaanaan inay danaysi siyaasadeed arrinta ku leeyihiin oo lagu xoog laftigooda ay ku leeyihiin taasina ay tahay dhibaatooyinka ama nabarrada doorashada labada dhinacba u kala hiilin karta aragtidaadu arrintan ku aadan seeta waa run arrinka aad sheegtay sax weeye dadka horay ama xukunka u soo hayn jiray dowlado badan oo gaar ahaan labadii dowladood oo dowladan ka horreeyay labaduba maanta waa mucaarad waana mucaaradiyo aan isku dhinac ahayn hadday dantoodu isu raacdana isku dhinac noqonaya inta kalena soo kala horjeeda halka shay ka mid ahsan waxa weeye dowladdan inay weeqanto dowladdan in si un looga guuleysto iyaga inuu soo baxo momentumkoodu iyagu horta saasay ku socdaan ayagu ma israacayaan ma u malaynayaan inay israacayaan ma ka fakarayaan in dowladdan intay najaxdo ummada soomaaliyeed maslaxadeedii la gaaro oo aysan fiirin ayagu waxay ahaan jireen iyo aysan eegin ee ay ku dadaalaan in dowladdan intay noo najaxdo soomaalidu ay najaxdo oo ay sugaan xilliga doorashada soo socda oo ay campaign galaan oo dowladdan faraha ka qaadaan oo ay waxba ka qaban iga qormaya weey mar rabaan inay dowladdan najaxdo nasiib darrada ugu xunna waxa weeye qofku inuusan ka fakarin had iyo jeerna ku celcelinaya maslaxadda ummadda uuna yahay ninka koobaad oo maslaxadda ummadda la dagaalamaya sababta ay tahay qof caaqil qofku hadduu yahay wuxuu ka fakari lahaa ninkani waqti buu leeyahay sii waqtigiisa shar iyo khayr wuxuu leeyahay waa soo bixi doonaa ummadda ka markhaanti noqonaysa adigu hadduu xuma yeesho sharaftaadii baa soo baxaysa hadduu wanaag yeeshana dee adigu ninkii waxa u bilaabay baa tahay dhinaca kala gaaraysa ka faa'iidayso qaladka uu galay kana faa'iidayso wanaagga uu la yimid maalintaada sug dhaqanka soomaalida oo maanta socdaa ma aha waxa weeye cadkana ama ku cunay ama ku ciideeyey iyaga aragtidaasaa ka go'an waxay socdaan haddeeray waxay ku jiraan campaign an official ah dowladay u tagayaan lacagay ka soo urursanayaan dagaal bay ku wadaan waxa kaaga faa'iido haddii la weydiiyo war dowladdan waa official shay baaba la doorto sanad iyo xoogaa bay joogtaa mushkilad idin haysa maxay tahay qandho oo xukunkii baan ka tagaya baa ku jirto oysan seexan karin ayeed iyo maalin adduunkana waxaa lagama yaqaan dowladda xataa xisbiyadu nidaamkoodu xisbiyada waxa inaga ina ka qaldan xisbiyada nidaamkoodu waxa weeye dowladaha way ku shidaan waxay ugu shidaan waxa weeye laba sababood oo dowladda hadda democracy-ga la yiraahdo laba sababood bay dowladaha ugu shidaan midi waxay tahay dowladda inay ku wiiqaan waxtarkeeda iyo qiimaheeda oo mustaqbalka ay kaga faa'iidaystaan oo yiraahdo waa dowladdii xumaantaa samaysay waagay mandate-ka haysatay ma harhidideeda waa dowladdii saa yeeshay waa dowladda oo ceebahooda ay dadka bannaanka u soo dhigaan midda kale waa mid constructive ah oo ah inay dowladda u digaan qaladka ay gashay oo ka noqoto oo maslaxaddii ummadoodna la gaaro la xisbiyada maanta jooga iyo dowladihii hore nimanka ka haray labadaa midba ku fakari maayaan ceebteeda ha la soo saaray say dowladda isu saxdo
iyo ciibtooda hal la ogaado mustaqbalka saad uga guuleysata midna uma rabte si hadda loo fashiliya loo tuuraa weeye qaldko arinta kale meesha ku jirta isla doorashada saameyntada ee ururka laga qabayna ku yahay tax kamida fargelinta wadamada shisheeye weli wadamada carbeed ee soomaaliya labadii bilood ee la soo dhaafay aad siyaasadda uga karnay ilaa iyo July 2017 kii soo bilaabatay oo ah imaaraadka carabta qatar xaaladda khaliijka ka dhex bilaabatay oo saameynteedu maanta degelada siyaasadda ee soomaaliya toos u caminatay baarlamaanka doorashadiisa door ma ku yeelan kartaa baarlamaanka doorashadiisa door waxay ugu yeelan kartaa dhowr dhinac dhinaca koowaad waxa weeye dowladahaas waxaa la og yahay oo aan hadda qarsoonayn in ay isticmaalayaan language-ka la yiraahdo lacagta ama luqadda la yiraahdo lacagta hadda ka hor waqti waagii intii madaxweynaha soomaaliya la dooranayay baan arrintaa baarlamaanka waxaan ku yiri waxa la yiri madaxweyne noocee baynu u baahannahay ana waxaan ku yiri madaxweyne noocee baan u baahannahay inooba taalo waxa inoo taala baarlamaan sidii ahmiga dhabarka laga tuujinayo oo nin walba aniga inaan ku aqaan iyo inaan saaxiibnahay iyo inaan isku talnahay iyo inaan isku diinahay muhiim ma ahee adar meeqa ku gadantaa sidaada imisa joogta marka nin baa 10,000 ku gadmaya nin baa 20,000 ku gadmaya nin baa dhici karta inay 100,000 ku gadato wuxuu waa iib waa ahmi meesha ku jooga ma garanaysa xaqiiqada ma tahayna saas waay marka qof weyn intuu joogaad ku gadanaysa adeendii oftari lacagti baa soo aruurinaysa nimankii ninkaad 100,000 ku soo xareysay iyo ninkaad 10,000 ku soo xareysayba ragaad soo gabatay baad meesha keensanaysa marka ma jirto yaa haboon ee waxaa jirta yaa lacag badan ama qof weyn ku gadmaya taa waa qodob marka nimankaani aqligaasi fahamsan yihiin dowladahan shisheeye oo waxay eegayaan ninka inay naceb yihiin inay jecel yihiin in carabta la socdo inuusan la socon muhiim ma aha ninku luqadda ka hadla waxa yara soo xoolo ma rabtidaa xoolahan intaa qaado halka mar hebel u hebel u dood hebel u dacwood warkooda waa intaa saasay horta influence-ga ay ku leeyihiin ma aha mid diineed iyo mid aqli iyo mid jaarnimo iyo mid saaxiibnimo iyo mid soomaalinimo midna ma aha waa mid lacageed oo dantooda ay ku gaarayaan waana ay ku jiraan taasi waa qodob ay rabaan inay meeshooda ku gaaraan qodobka kale oo arrinta la xiriira waxa weeye waxa ay ka soo gelayaan dowladahaasi gobolada ay ka soo gelayaan oo hadda gaar ahaan gobolka uu ka imanayo ra'iisul baarlamaanku South West Somalia waxa laga soo gelayaa raggaas dowladaha sheegtay baa lacag gelinaya waxay dadkani waa dadkaagii isaa u yeel oo saa u yeel oo saa u yeel oo caynka u yeel marka gobolkii laftiisii baa ah yaani dagaalka ku jira oo dagaalka uu ku jiraa ay tahay ilaahow hebel wax siisu annagana wax noo siiyo macnaha dowladdaasi say u guuleysato annada waa guuleysanaya dagaalkii ku jirana marka kaas weeye hal qodob aan rajaynayo inuu arrintaa ka soo baxo baa jira ummadda soomaaliyeed laba luqadood oo doorashadii ka horreysay luqad baa puntland laga soo saaray waagii anigu Britain ku jiray waxay soo saaray wax la yiraahdo lacagii waa cunid mabda'na waa meeshiisa dulmi bay ahayd laakiin waxay dhaantay lacagii waa cunid ninka laga cunay baana loo fowdaya at least taa way dhaantay okay taa waa qodob qodob labaad baa soo baxay doorashada hadda federaalka oo ahayd lacag la cunay laakiin laba dambe isku darsan inaad lacagna cuntay nin xun aad dooratay labadaas isku darin ee at least ninka ugu waxa la yiraahdo popular vote ka ummadda leh ama codka guud ee ummadu ninka ay raacsan tahay dooro kulbe lacagtii cuntay bal at least taa ka dar taa ku dar waxaan rajaynayaa dad badan oo baarlamaanka ku jira inay weli nuqdadaas ay rumaysan yihiin oo ay saa yeeli doonaan xataa haday lacag cunaan waxaan kaloo rajaynayaa dad fara badan oo baarlamaanka ka mid ah inaan burushka xun la wada marin karin ee ay ku jiraan dad mutacallimiina oo ay ku jiraan dad dhalinyaro ah oo ay ku jiraan dad meel dheer wax ka fiirinaya oo arrintaa bay maxaan ku raadaa mabda u foodaya ee aan u foodi doonin arrintani sidaa ay u socoto laakiin waxaan ku soo gabagabeynayaa qodobka dowladaha shisheeye waxa ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo federal government-iga iyo kuwa goboladaba awood cid maanta kuliha aysan jirin oo dadkii dadka ama la qabiilka ah ama la qoyska aha ama la saaxiibka ah ama la xisbiga ah aysan kulahayn bay ku leeyihiin waxaasina waa lacag wax kale ma ah doctorada noo gabagabadii barnaamijka ku sii dhow waxaad sheegnay oo hadda ka shaqaynay lacagaha wadamada shisheeye gudoomiye jawaari bixitaankiisii waxa la sheegaa markay u yartay lacag la madiyana inay ku qarash garowday dhinaca xukuumadda kaliya ka timid dhinaca jawaariyada wali qiimeyn laguma sameyn lacagtaasina waa hantida ummadda Soomaaliyeed oo ama loogu deeqo ama muqdisho iyo canshuuraha dalka laga aruurayo saameynta ay ku yeelanaysaa nin xildhibaan tuu lacag qaato inuu masiirkii ummadda Soomaaliyeed u soo dhaartay uu ku beddesho lacag oo qof ugu codeeyo qofkaasi soo baxana laga filimaayo dabcan inuu wax wanaagsan qabto waxaa laga filayaa isna inuu jawaankii ka weynsiiyo tasho maxay tahay halista ka imaan kartaa
halista ka iman karta waa mid haddaba ina ka muuqata oo dalkeenu intee buu daacad u yahay dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa intee buu daacad u yahay dawladaha shisheeye su'aashaas meesha imanaysa su'aasha jawaabteeduna waxa weeye intii qofku uu lacag qaato buu daacad u yahay cidda uu dalka haddii la rari karo way rari lahaayeen haddii la rari waa la qaadi la'yahay ilaa wax meel ku yaale sidaa darteed ba waxay ugu keenayaan kuwa yimaada oo yidhaha annagu dalkii ma qaadi karkaalaya oo haddaa qubilato duriya ku xabaalaysaan ku xabaala haddaad baddiisa sumaynaysaan sumeeya haddaa xoola ka cunaysaan ka cuna saa rabtaan yeelo ilaa ma qaadi kare e u imaado u tashada heerkaasay ka maraysaa marka maxaa lagu sixi karaaba isweydiin leh waxaa lagu sixi karo waa waxyaabo badan kow waxaa lagu sixi karaa dadka ummadda wax la yidhaahdo in la siiyo awareness ama wacyigelin ummadda oo dhan dalka oo dhan la mariyo oo kow laga dhigo waa laba waxaa kaloo lagu sixi karaa waxaa la oran jiray ii sheeg muwaadinimadii in la soo celiyo waa saddex waxaa lagu sixi karaa oo intaa ka weyn oo ugu muhiimsan in la joojiyo nambarkan yar oo 300 wax ka hooseeya oo xubnaha oo la gadan karo in la joojiyo oo la keeno qof iyo cod in la keeno qof iyo cod haddii la keeno soomaaliya waa 12 milyan ugu yaraan 8 milyan baa voodi karta oo codaynaysa 8 milyan dowlad lacag ku bixin kartaa ma jirto ama ugu yaraan waa yaraanaysa aad iyo aad bay u yaraanaysaa arrintaa waxaa fiican soomaaliya oo dhan dagaal iyo dood inay ka gasho ama gobol ha noqoto ama dowlad federaala ha noqotee in la helo ummadda soomaaliyeed oo dhan inay cod bixiso taa waxaa lagu yaraynayaa dadkii tirsanaa oo la gadanayay waxaa lagu yaraynayaa xildhibaanada soo baxaya oo nin weliba uu rabo inuu 100 kun ku soo baxo waayo wuxuu helayaa milyan waa investment waxaani marka laakiin hadhowta waxaas waa baaba'ayaan ma jiro ilaa ma uga wuxuu ku soo bixi doono iyo xoolo uu helayo marka arrintaasi saamaynta ay yeelanaysaa waa intaa caafimaadkeedana waa intaa barnaamijkani gaarka ah ayaanu kaga hadlaynay xaaladda siyaasadeed ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya oo u madlan inay doortaan 30 bishan abriil aynu ku jirno gudoomiye baarlamaan oo cusub kadib markii uu iscasilay gudoomiye hore ee baarlamaanka soomaaliya ayaanu gabagabadiisa taaganahay doctor aadan maxamed ciise ayaa martii igu ah doctor aadan waxa u dambeeya isniinta ayaa doorasho dhacaysa musharaxiin badan baa tartamaya kooxo kala duwan ama ururo siyaasadeed oo kale ahdaaf duwan noocay doonaan baa ahaadeen ayaa isku haya xukuumadda dhinaca dagaalka kaga jirta lacagta la isticmaalayaa ama sheeyaha laga soo qaado ama meel kale laga keeno waa tii ummadda soomaaliyeed markasta loogu talagalay xataa haddii sheeyaha laga soo qaado soomaaliya lagu dalacaya maxay tahay fariintaada aan mudanaha baarlamaan ee soomaaliga ah ee maantay codkiisa dhiibanaya oo laga doonayo codkiisana inuu kitaab u soo maray fariintaada gudbinaysa maxay tahay aad iyo aad iyo aad bay hadalkaasi horta muhiim u yahay waxaan u gudbinayaa 275-ga xubnood ee codaynaya meeshay rabaan ha ka yimaadaan siday rabaan ha loo soo maalgashado waxaan leeyahay kow horta ilaahay uga baqa codkiinu codka aad maanta xambaarsan tihiin waa 12 milyan oo qof codkoodii baad xambaarsan tahay ilaahay uga cabso taas waa qodob qodobka labaad waxaad ogaataa waxaad ismoodayso inaad qarinayso inaysan qarsoomayn cidda aad raacday iyo dulmiga aad gashay haddaad gasho taariikh baa ku xusaysa mal kasta sidaa rabto isu qari adiga mooyaane cid kale kuuma jeedo soo ma aha marka ha is oranin cid kuma arkayse afka buuxso oo waxaan leeyahay ilaahayna waa kuu jeedaa ummaddana wuu ku tusaya waa qasab waana ku ceeboobaysaa waxaa saddexeeya maslax waxaa ummadda deeqada qofka maslaxaddu ay ku jirto aniga waxaa dhici kartaa hadda intaa mid ka mid a inaan raacsanahay maanta oran maayo hebel ha loo codeeyo hebelna ha laga codeeyo midkay dowladda wadata ha la raaco midkan dowladda wadan yaan ha la raaco midna oran maayo waxaan leeyahay qofka maslaxaddu ku jirto xataa hadday kuula noqoto inuusan cod badan helayn adiga waxaa waajib kugu ah qofka xildhibaanka ahow qofka ummadda maslaxaddeeda wada ilaahow muu codkaaga keliya helo codkaaga inaad siisid qofkaa waajib muqadasa taasaa kugu ah taasaa lagaa rabaa waxaad kaloo ogaan doontaa haddaad maanta ugu gargaarto ummadda soomaaliyeed codkaagii meesha saxda ahayd aad ugu gargaarto waxaad ogaataa ilaahay wuxuu kugu gargaarayaa maalintaad adigu cod u baahan tahay meesha aad uga baahnayd cagsigeedana waxa weeye maanta haddaad ku dulmido dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada cod adigu aa leedahay oo aad ku qaadato lacag waxaa iman doonta maalin aad baahidaa qabto oo cid kuu gargaarto weydo oo cid waliba ay kaa cararto wuxuna ay tahay wuxuu waa nafsi waxaan ku khatimi lahaa oo arrintaa ku khatimi lahaa maantay arrin aad u xanuun badan oo aabbahay iga sheekeeyay allah yarxamu wuxuu yidhi waxaanu nin odaya wuxuu nooga sheekeeyay guri baanu nimid nin madax baanu nahay nin baa neef noo qalay nin baa halka kasoo galay
gaajaysan oo qaawan markaasuu yiri xoolaha hilibka aan wax ka siino markaas ninkii reer kale wuxuu yiri waa nin dadka iyaga oo aan cunto siin doona idinku wixiina cuna ninku ninkii waa ka seexday subaxii baa ninkii noo yimid wuxuu yiri ninkii xalay waa iga seexday waxima siine neef dhaqtiyo gurigiisa ku baktiyey baan ku qalan lahaa walaalayaalow toorayda isiiya aan idin soo dhaqay ninka odagahaa buu yiri ninkii baktigii buu cunay ninkii buu toorayda u soo dhaqay waa u keenay arrinta calolxumada ay leedahay waxaa ka mid a 10 sano intaan la gaarin markii laga soo wareegay baa isla xeradii iyo isla reerkii nimanka hadda aan kuu sheekaynayo aabbahay uga warramayo isku ragga ahaayeen reerkii ku soo hoydeen reer isla xeradii bay reer ku soo hoydeen markay ku soo hoydeen oo xoola loo qalo hib la keenaya nin qaawani halkaa ka soo galo baahan markaasay yidhahay war ninkaa baahan wax ka sii hilibka markaasuu yidhi waaya subaxii markuu waagu baryey buu yidhi ma garanaysaa ninkaan baahan xalay wax ka siiseen hilibka markaasay yidhahdeen maya aniga may garanaysaan maya madaxtinaan kugu soo hoyanay inaad halka ka tirsan tahay wuxuu yidhi anigu waxaan ahaa 10 sano ka hor ninkii halka xeradan aad ku soo hoyateen ninkii baahnaayo idiin yimi oo toorayda hebel uu kaa qaatay oo baktiga ku cunay caawana 3 reer baad iigu timid oo anigu aan leeyahay ninkan hadda hilibka aynu wax ka siinay caawa qaawanina waa ninkii habeenkaa idin sooray oo saa idiin hagaajiyey labadayda waxaa naga dhexeeya ma taqaaniin laba walaalaahoo da isku xigtay baanu nahay haddaba ninka habeenka iga seexdo baktiga i cunsiiyey waa walaalkay walaalnimo kama rabeen nafsigii inuusan igu soo noqon awgiis baan qisada idinku sharxay xoolahayga noo kala bara aniga ninkaa marka horta ninka maanta been ku socdow nafsigaasaa kugu iman doona aakhiraba intaada gaarin adduunka lagu ciqaabaya marka ka fiirsada cidda aad u foodaysaan hadda dowladda federaalkana lama dalini kuwa puntland baan leeyahay kuwa maxaan ku rahdaa sawdka baan leeyahay kuwa galmudug baan leeyahay kuwa somaliland baan leeyahay qof walbo xamili sawdow arrintaasi waa ku haysata oo wallaahi waad ka qoomamayn doontaa ha ka qoomamayne codka saxda ammaanta qaado wabillaahi tawfiiq aad iyo aad baa u mahadsantihiin aad iyo aad baad u mahadsan tahay doctor aadan maxamed ciise gaadaale oo ah falanqeeye siyaasadeed isla markaana sidaas kolaha samafale arrimaha bulshada aad uga shaqeeya oo barnaamijkan gaarka ee ku saabsan arrimaha falanqeynta baarlamaanka federaalka ee soomaaliya iyo gudoonka baarlamaanka ay dooran doonaan 3ka bishan aynu ku jirnay abriil aanu ka wada kaga hadlaynay ama ku falanqeynay intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynayna aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya maxamed cismaan allaki daarood iyo cabdirasaaq xasan faarax taki oo dhanka kamerada ee barnaamijkan naga saacideeyey doctor aadan maxamed ciise aad iyo aad baad u salaaman tahay mahadsanid aad baan kaga mahadcelinaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu